dhowaan bay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay xayiraad saartay diyaaradaha falay Dubai iyo Air Arabia. Telefishinka bulshada dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama wax ka weydiiyay xayiraad ay ku soo rogtay xukuumadda diyaaradahaasi oo aragtida kala duwan ka bixiyay ayaa waxay dhahdeen: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim, ku nool dhalinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Borama. Markii hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga bulsho oo fursadan dahabiga oo raay urunta kaga sameynayo dulmaadidii labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Air Arabia oo dalka laga joojiyay muddaba, taas oo beel gaara ka cabanayso oo Jamhuuriyadda Soomaaliland degan, madaxweynuhuna si gaar u baltilmaameysaday. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba lagu celceliyay inuu dulmaadiyada Air Arabia iyo Fly Dubai hakinta ka qaado. Madaxweynaha waxaan ugu sheegaynaa albaab walba inaad handaraab ku dhufato ma aha. Dalku waa dal dimuqraadiya, dalku waa Soomaaliland, waa dal dad badan leh jecel ka qaba, ganacsi badanna ku leeyihiin. Madaxweynaha waxaan u arkaa arrintiisa inuu reer gaara isha ku gudayo. De reerku hadday ku mucaaradeen, de ganacsigu ku mucaaraday. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay reerka bariga Burcadegan inaad duulimaadyadoodii u soo celiso. Dadka iskala duulimaadyadaas dee maaha dad xisbiga kulmiye ka cararay, dad golaha dhexaad ka saartayna maaha. Madaxweyne, mar saddexaad, mar afraad waxaanu ku leenahay dalka dhinacyada aad ka handaraabayso iyo diyaaraduhu iskuma jiraan dee. Meel la handaraabiyo meel kale kala jirta. Madaxweyne, aqoonsigaad raadinaysa diyaaraddii loo raaci lahaa madaxweyne, soodigan handaraabaya. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, oonu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayna inaad diyaaradaha sidoodii u soo celiso. Bismillaah, ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn halkan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan uga sheegayaa labada diyaaradood ee uu hakadka geliyay dhowaan inuu hakadka ka qaado. Mudane madaxweyne, muxaafid iyo mucaarad buu waxaad u tahay madaxweynihii dalka. Marka waxaan odhan lahaa anuu shalay madaarku waa cimirnaa. Maantana waxaan uga baahannahay Jamhuuriyadda Soomaaliland inay Dubai siduu u camir falaaydada Dubai ay u camiran tahay madaarka Dubai sidaasi la mid ah inuu camirnaado ka sii socdo waa nasiib xumo aad u weyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marba marka ka sii dambeyso dib iyo hoos u sii dhacdo. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland waad ogtahay mucaarad iyo maxaafid qof kastaba maanta waa cabanaya. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu isbeddel sameeyo degdega. Airportka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu weyn ee Cidaal International-na waxaan u baahanahay inuu noqdo airportada caalamka, Afrika, Yurub, inuu noqdo airport habsamiyo u shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo falay Dubai iyo Air Arabia xayiray, waxaan leenahay xayiraadda ka qaad. Diyaaradahaasi waxay ku soo kordhinayaan dalka ganacsi furfuran oo loo raacayay wixii dalku u baahan yahay. Ma aha in la mucaarado businessyada yaryar ee soo koraya, waayo kuwa kale ayaa ku soo dhiirinaya inay airportada kale burco, airportka Borama oo waxaa isna xidhan in ay ka furtaan dhowaan Air Djibouti oo kale. Kuwii ku dhiiran lahaaba dib u noqonaya haddii la joojiyay Fly Dubai iyo Air Arabia. Marka businessku kuma jiro mucaaradka, dalku madaxweynaha aad u wada tahay ma aha inaad ka joojiso qaarna aad u sii dayso qaarna aad u joojiso maxay aad ka xidho. Diyaaraduhu dalka u shaqeynayaan, ummadayna u shaqeynayaan, in la soo kordhiya la doonayaa. Kuwaas aad joojisay ma ahayna kuwa kaloo ka badan inaad keentaa, ma rajaynaynayba oo airportada Boramiyo burco hay shaqeeyaan. Shiruuca lanoo shuruuca maanta taan ka hadlayo oo ah labadii diyaaradood ee xayiraadda uu saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, fikir ahaantayda iyo sida aan u arko, de kolley maxay ahayd aniga lama qurux badno. Madaxweynaha hal mid uma leh damad labada diyaaradood xayiraadda ka qaad, ama maxay ahayd aan diyaaradda de gebigoogaba inaga wada ha noqono tuuleyrde weynaahayn umadda aan la jaan qaadne labadan diyaaradood ee xidhan
xayiraadda deegaanka madaxweyne ka qaad. Waxaan salaamayaa bulshooyinka ku dhaqan ee gobolka Buurmo, salaamayaa. Maalmahan wax ma garanaysaa hadal hayay inuu madaxweynuhu ka joojiyay diyaaradihii iskugu goosi jiray, ma garanaysaa geyiga Soomaalida. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne, dowladda waxaan ka midnahay un gobol, ma garanaysaa magaalooyinka kale kala tagayaan diyaaraduhu, uma inaguna ka midno, waayo deeg waddan baynu nahay. Marka haddii matalan aad ka joojisay diyaaradihii iskugu gooshayay bariga Afrika oo dhan iskugu gooshayay, haddaad dalka Soomaaliland ka joojisay, dee anu mid keliya ma ku odhan lahaa. Ta keliyan ku odhan lahaa waxa weeyaan, dee maadaama aad joojisay, dee ummaddan Soomaaliland ku dhaqan, dee kolley way u baahan yihiin waxay ma garanaysaa dalka kaga baxaan. Dee diyaarada gaara u inoo soo sameeyan ku odhan lahaayo oo ma garanaysaa Soomaaliland ma garanaysaa u shaqeeya gaarada. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Muuse, waxaan ahay tagsilayaasha. Waxaan ka soo horjeednaa diyaaradaha falay Dubai. Diyaaraduhu waxay ka mid ahaayeen bulshadu buu adeegayeen. Marka in laga soo horjeesto, waxaan ku baaqaynaa inuu iska cafiyo dadkaas oo iska siita shaqada iska wataan. Dadka u shaqeeya bulshadu shaqeynaya bay ka mid ahaayeen. Waa Shucayb Maxamed, kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho, magaalada Buurama.